waxa la ogaaday sayidka inuu permanent ka dhigtay meel uu degan yahay oo rasmi ah meesha la yiraahdo Medishe gobolkan Sanaag ayay ku taalaa kor meeshaasaa lagula duulay oo lagu dhuftay markii lagu dhuftay oo Medishe lagu galay oo diyaaraduhu ku duqayeen diyaaraduhuna sayidku waxa cadaatay degabeydiisan ku cad inuusan diyaaradahan aqoonin wax ku cusub ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ahaayeen diyaarada duulay oo xabada riday oo madaafiic cirka ka soo riday Dallaraa ilaahay ka baran geedaha baxaye Guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsine Guddiyey magaal waxaa tihiin gacaalahayge Waxaan marka hore ka warramaynaa iyadoo la joogo 100 sano guuradii ka soo wareegtay jabkii daraawishta iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan marka hore soo ifbixiisii kadibna waxaan ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqiisii kadibna jabkiisii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ka yimi marka ay ku aadan tahay 1895 Xijaas oo aan dhulka hadda loo yaqaan Saudi Arabia halkaasuu muddo xajna u joogay waxbarasho tacliin sarana u joogay wuxuuna ka mid ahaa culimaa u diin wadamada muslimka afrikada muslimka ka kala yimid oo Xijaas ku sugnaa xilligaas oo markii ay dalalkooda ku noqdeenna guluf colaadeed la galay gumeysiga iyo gaaladii dhulkooda haysatay meelaha gulufka ka sameeyeen waxaa ka mid ah Senegal Gambia Mali iyo meelo badan Suudaanna waa kasii horreysay sanado badan hortii laakiin way isku soo gaareen qaar ka mid ah dadkii kiciyay shucladii halganka gumeysiga dararka Suudaan sida dad la ehla ama mahdigii Suudaan uu ka mid yahay Sayidku markuu ku soo noqday dhulka Soomaalida asagoo ku hubaysan afkaartii uu ka soo xambaaray Xijaas oo ahayd anti-colonialism in gumeysiga lala diro asaga awoogii iyo aabihii iyo asagaba waxay deganaayeen dhulkan waqooyiga Soomaaliya ee xisaabsan British Somaliland barigeeda markuu soo noqday wuxuu ku soo degay Berbera markuu yimi doonta markuu ka degay waxay isqabsadeen British Colonial Authority-ga meesha joogay iyagoo isku haysta Sayidku wuxuu ku hubaysnaa afkaar gumeysi la dir ah oo uu ka soo xambaaray Xijaas wuxuu weydiiyey marka dadka waxaa laga qaadi jiray madaxooda waxaa laga qaadi jiray iyo surad ama wax canshuur camal ah qofka baxaya iyo qofka soo dagaayaba marka tiyuu Sayidku diiday markuu diidayna dee wuxuu yiri dhulka ma aniga leh mise adiga leh markay isqabsadeenna waa meeshay kula baxday wadaadkii walnaa Maad Mulla ee Ingiriiska u bixiyey markuu magaalada galayna wuxuu dagaalkii u horeeyay ku qaaday culimadii joogtay magaalada Berbera wadanka Soomaaliya guud ahaan dariiqada dadku wada haystay waxay ahayd dariiqul qaadiriyya qaadiriyaduna waxay kulminaysay dhaqamadii hore Soomaalidu haystay ee diinta Islaamka si gradual ah dadka in Islaamka xoogiisa loo geliyo aaminsaneed laakiin asagu taama aaminsaneen wuxuu la yimid afkaar aad iyo aad u adag oo ah black and white cadaan iyo madow labada dhinac mid qaadanaysa taasa marka Sayidka bilowgiisa hore waxay curyaamisay muddo bilowina waxay isku dhaganaayeen culimada masaajidada Berbera kadib markuu arkay in aanu dad badan oo fikirkiisa la xambaara uusan ka helin Berbera ayuu wuxuu u socdaalay dhulka baadiyaha ah ee miyiga marka markuu miyiga tagay ayuu miyiga wuxuu ka helay dad la qaada afkaartiisii gumeysiga la dirka ahayd iyo islaamnimada mideeda adag tiina waxay keentay inuu Sayidku helo qabaa'ilka uu la hadlo gubaabiyo baraarujiyo baraarujinteedina uu dad badan helo oo u noqda la aasaasa daraabiish oo uu ka keenay magaca daraabiish uu ka keenay Suudaan mahdiga ayaa ku dagaalamayay magaca daraabiish oo asalkeedu ka yimid Iran eray ahaan oo loola jeedo ninkii faqriga ahaa ama maskiinka ahaa ee Ilaahay ku xirnaa ayuu mu noqonayaa haddii la turjumo darviish marka magaca daraawiish ayuu qaatay ilaa hadda waxa aan darsaynaa sababta Sayidku u qaadan waayey magaca Soomaali uu ugu dagaal gelin waayey ciidamadiisa ee uu daraawiish ugu dagaal geliyey
identity-ga uu qaatay oo wuxuu ku xiriiriyey islaamnimo yani secular nationalism ma qaadan. Marka dagaalkaasuu sayidku galay ciidanka markuu urursaday, ujeedada u weyn oo ciidanku ururiyeyna waxay ahayd inuu ku duulo boqortooyada Ethiopia oo si xoog leh ugu soo fiday dhulka Soomaalida. Har qabsatay intuusan isagu imaan 1987 har qabsadeen, kadibna waxay ku soo fideen jigjiga ilaa dhulkan Soomaalida ee hadda haystaan Marbakis u soo dhawaadeen. Marka Ethiopia rabay inuu marka hore ku dhufto, laakiin waxaa ka soo hoos galay Ingiriiska oo si qaldan u fahmay qadiyada uu rabo sayidku daraawishna uu aasaasay una rabo inuu ku duulo. Marka isqabsiga Ingiriiska isaga waxay ka bilaabatay, laba nin oo Ingiriiska askartiis ka mid ahaa ayaa qoryo ka xaday Ingiriiska, waxayna ula goosteen sayidka daraawishtiis isagoo bilaaw ah oo qori aruursi iyo tababar ay ku jira. Markay u geeyeen qoryihii way ka iibsadeen, kadibna duurkay sii galeen, qabaayladoodii ku laabteen. Marka Ingiriisku gofarnatoorihii fadhiyey Berbera, warqad ayuu sayidka u qoray, uu leeyahay soo celi qoryahaas. Sayidkuna warqadda dhinaceedi kale ayuu afcarabi ku qoray oo dib ugu celiyey oo uu handadayo ninka gofarnatooraha ahaa. Qori kama hayo, waxaana kama haysta wax noocaas, uu leeyahay taasoo ama kaag Ingiriisku ku riday. La yaabeen weligood tani la yaabanayeen waxay ahayd qof isku taaga ma aysan arki jirin. Culimada dariiqada qaadiriyadu waxay ku dhaqmaysatay wax ka awood badan hadday ku qabsadaan si gradual oo tartiib ah inaad isu aruurisid inay tahay oo aadan si toos ah uga hor imaan. Marka sayidku dariiqada uu watana dee waxay ahayd saalixiya shiikhiisii uu Xijaas Maka kusoo quraamiyaa wuxuu ahaa Sheikh Maxamed Saalix oo Sheikh Suudaani ahaa. Marka dariiqul saalixiya la oran jiray dariiqadaasoo way sii jirtay oo waddanka way joogtay, laakiin sayidku aspektiga ama dhankeeda anti-colonialismka uu la yimi waqooyina waa joogtay, koonfurna waa joogtay, laakiin sida sayidku u xoojiyey uma xooganeen. Marka warqadaasaa khilaafkoodu ka bilowday, kadibna Ingiriisku col ayuu ku bixiyey asoon ka fikireyn hadafka sayidku leeyahay, aan dirsin fahmin, ayaa dagaalkooda meeshaa ka bilowday. Laakiin intaan dagaalada sayidka Ingiriisku bilaaban, sayidku dagaalka u horreeyay wuxuu ku dhuftay dagaal weyn ma ahayn, weerarka u horreeyay qaado weeraran oran karnaa, meel xerta dariiqada qaadiriya ee deganayd ayuu gabagabeeyey. Laakiin duulaankiisii ama dagaalkiisii ugu horreeyay oo u weynaa oo ugu horreeyayba wuxuu ku qaaday Ethiopia, wuxuu ku dhuftay jigjiga isagoo ciidan aruuriyey, diyaarsaday, saan kuu sheegay tababar galay, wixiisi u habaysan yihiin oo siduu u bilaabi lahaa ka fikiraya, ayaa waxaa u yimid qabaail ka mid a qabaailka Soomaalida ee degan aaga jigjiga, waxayna ku u sheegeen inay geeloodii la dhacay, arigoodii la dhacay, xoolahoodii la boobay oo ay Ethiopiaanka qaateen. Ethiopiaanku waxay samayn jireen dadka Soomaalida xoolahooda ay xoog ku qaadan jireen, ayagoo ku sheegaya inay tahay wax canshuur ah laakiin boob ah iyo dhac. Marka ciidan gaaraya ilaa iyo lagu qiyaasay 2000 ayuu jigjiga ku bixiyey. Markay jigjiga galeenna dagaalay meeshka geysteen xoog leh, weerar habeenay ku dhufteen. Dagaal waxaa dhacay Ethiopiana ka yaabiyey, sayidka ka yaabiyey, Ingiriiskana ka yaabiyey. Rekoorka hadda waxaa ku qoran daraawishti 2000 ahayd 600 inay Ethiopiaanka dileen, laakiin yaa guuleystay haddii la yiraahdo waxaa la qiimeeyey, waxaa guuleystay sayidka inuu ahaa, waayo geeli iyo arigi iyo wixii la dhaco dhan soo dareeriyey uu dib uga soo qaaday Ethiopiaanka, wuxuuna ku soo celiyey qabaailkii laga dhacay. Wixii uga dhintaba uga dhintaan Ethiopiaanka tirada ka dhimatay lama hayo ilaa hadda, way qariyeen. Laakiin midda la hayo oo caddayn weyn ah waxay tahay in wakiilkii Ingiriiska u fadhiyey magaalada Harar uu la yaabay riboorku u soo qoray dowladda Ingiriiska. Markii la aqriyey aqrina waxaa ku qoran inuu la yaabay wixii Harar ka dhacay markii sayidku jigjiga galay, oo weerarkiisu koowaad ay tahay. Wixii dhacay waxay ahayd in cabsi xoog leh ay qaadeen Ras Makanan oo meesha xukumaya governor Ethiopiaana ka ahaa iyo Ethiopiaanka joogay, xitaa cabsida gashay inay ku jirtay inay caruurtoodii hubeeyeen si ay usu tusaan inay yihiin dad hubeysan oo awood ku leh magaalada Harar. Cabsi ilaa heerkaasoo Harar xataa ku qasbi gaartay inay dib uga laabtaan ayuu sayidku geystay. Oo haddii duulaankaas jigjiga uu soo xoojin lahaa, qabaailka Soomaaliduna sii dabageli lahaayeen, uu Harar xataa ka kicin lahaa.
laakiin de markuu ka soo laabtay jigjiga wixiina soo xalliyey markaa kadib ayaa weeraradii ingiriisku iyo isagoo bilowdeen weeraradaasoo etoobiyana kusii xoogeysatay ummadda soomaaliduna kusii daciiftay gumaysiguna isku sii ballaariyey sayidku marka markuu ciidamada isku dubaritay wixii sii faraystay meel markii hore buuhood lagu dhow wuxuu bilaabay inuu warqado qoro shaqadii ugu horreeyay bilaabay waxay ahayd inuu qabaa'ilka soomaalida warqado u qoro warqadihii u horreeyey beesha u horreeyay warqado u qoro waxay ahayd beesha cido gale oo uu dalbaday inay dadkan hanuuniyaan ummadaha kale qabaa'ilka kalena usoo hanuuniyaan halgankiisana qayb ka qaataan sababta ugu darana si deliberate aheedo idagoluhu waxay ahaayeen dadkii saldanada beesha isaaq oo dhan madaxda ka ahaa xilligaas laakiin warqadda ugu qiimaha badan oo sayidku qoray uguna ballaaran uguna bog badan tiro badan waa warqadda uu diray beesha biimaal ee degan koonfurta waddanka oo jawaab uu ka jawaabayayna ahayd warqad ay isaga usoo qoreen ayagoo talyaaniga la xarbinayay ay weydiisteen inuu hubna ku garab galo saaciidana wixii uu ku saacidi karana iskaashadaan actually warqad noocaasay usoo qoreen warqaddii uu ka jawaabayay marka waa warqadda ugu caansan wixii warqada uu qoray warqada aada u fara badan u qoray waxaa la yidhahdaa rixlat albimaal ya warqadaasu u qoray isagoo gaadgaraynaya sida loola dagaalayo meesha lagala dagaalayo adi wax didactic camal aheedo oo cilmiyeynayo halganka uu suuraynayo idea iyo fikrada uu siinayo sida loola dagaalo waana ku aflaxeen dee waana soo xoojiyeen ciidamay xataa ka dalbaday usoo direen inkasta oo arinta murugada la ay ahayd mar ay 200 ciidan usoo direen ciidankii usoo socda oo galaadimee la yirahdo soo maray hadda dhulka Itoobiya gudahii ku jirtaa in dad qabiilo ah oo dhulka degan oo sayidka la dirsanaa ay 83 qof oo biimaala meesha ku laayeen oo sayidku sii socday marka warqadaha sayidku qoray beelaha Soomaalida oo dhan u qoray wuxuu warqado u qoray xataa oo hadda ay yaalaan Kenya National Archive-ka kaydka gumaysiga Ingiriiska lagu kaydiyay Kenya Nairobi yaalaan wuxuu u qoray qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan NFD xataa warqado u qoray Soomaalida Koonfurta u qoray Waqooyi u qoray Galbeedka u qoray dhulka Soomaaliyeed dirtay dhan uu wacday oo dadka u qoray marka say ugu soo biiraan wixii kusoo darsoomi kara kusoo darsoomaan marka duulaankiisii markuu sii xoogeystayna Ingiriisku wuxuu qaaday 4 duulaan oo expedition wuxuu bixiyeen 4 jeer ayay abaabuleen inay wax ka qabtaan 20 sano oo halgamay 4 jeerna waa lagu fashalmay waayo sayidku istaraatiijiga military uu ku dagaal galo waxay ahayd ku dhufo oo ka dhaqaaq yacni ciidanka Ingiriiska marka lasoo saaro inuu dhaxda intuu u galo ku dhufto saas isku qabsadaan dhowr sac la israfiyo ama Ingiriiska laga adkaado marna isaga laga adkaado saas ahayd ma lahayn sayidka ciidan meel u fadhiyo oo lagu soo duulayo oo looga maahan ciidan dhaqdhaqaaqay ahaayeen marka 4 duulaan oo labadii hore laga soo qaaday dhinaca berbere labadii dambana mid laga soo qaaday dhinacan hobyo ay kasoo galeen Ingiriisku midka 4aadna laga soo galay Itoobiya oo ciidan Itoobiyaana oo ilaa 15 meelaha lagu qiyaasay soo wateen waa lagu aflixi waayey dhinaca Itoobiya markay ka yimaadeen waxaa ka mid ahaa waa kii uu nugaal ku galay sayidka eel uu ku degay oo intay xareereeyeen 4aadna laga maray oo dhaxda intuu ka booday soo ciidamadiisii wixiisa wata oo eel galay gabayadiisana uu xataa ku sheegay rafaadka uu maray oomka uu maray xoolihii meesha uga leedeen xilli jiilaale ee ahayd xilligeed oo fakanayay ama qaxayay meesha marayay marka arrintaas ayaa dhacday jabkiisu marka haddaan u gudagalno jabkiisu ma ahayn sayidku hal maalin ku dhacay wax silsilada oo dheer oo soo socday ahayd wuxuu ka bilowday jabka sayidka markii sayidku bedelay istaraatiijiyadi military oo uu ku howlgalayay oo uu bilaabay inuu sameysto permanent settlement meel uu degan yahay oo lagu yaqaano oo qalcado uu abuurtay waxaana u waaweynaa labada qalcad u waaweyn uu sameeyay ahayd qalcadda Medishe iyo qalcadda Talex marka markay Ingiriiska 4 expedition ay ku fashalmeen waxaa la dejiyay strategy in diyaarado lagu duqeeyo marka duqeynta diyaaradaha ninka dejiyay strategyada sayxay sayidka in lagu duulo oo diyaarada lagu duqeeyo wuxuu ahaa ninka marka dambe noqon doona waddankan Ingiriiska ra'iisul wasaarihiisa Winston Churchill oo marka 1920-kii la duulaya ahaa xogeyihii dagaalka Secretary of War waddankan Ingiriiska marka markii diyaaradihii la sahmiyay meelaha uu degan yahay qalcadaha samaystay in diyaarada lagu duulo waxaa la ogaaday sayidka inuu permanent ka dhigtay meel uu degan yahay oo rasmi ah meesha la yiraahdo Medishe
gobolkan sanaag ayay ku taalaa kor meeshaasaa lagula duulay oo lagu dhuftay markii lagu dhuftay oo madishe lagu galay oo diyaaraduhu ku duqayeen diyaaraduhuna sayidku waxa caddaatay degabeydiisan ku cad inuusan diyaaradahan aqoonin wax ku cusub ummadda soomaaliyeed oo dhan ay ahaayeen diyaarado duulaya oo xabada ridaya oo madaafic cirka kasoo ridaya marka waa soo fakaday sayidka madishe waa ka soo baxay wixii uga dhintay iyo wixii uga leedaba wuxuu soo galay qalcadda taleex qalcadda taleex uu dhowr isbuuc ku jiray ilaa ciidan la kiciyey marka oo la yidhi markan looma baahna in diyaarada la kiciyo waxaa loo baahan yahay inay ciidanka ka soo baxaya berbere iyo sheekh ay hareereeyaan marka ay taleex ku hareereeyaan waa la hareereeyey marka sayidka ingiriisku markaas wuxuu wataa horena u watay ciidamo hindi ah wuxuu wataa ciidamo madow afrikaan ah oo uu zimbabwe iyo meelahaas oo dhan uu ku gumaysanayay ku keenay marka markii la hareereeyey dhowr habeen lagu hareereysnaa madaaficna lagu garaacayo asna isdifaacayo oo sagaal habeen xabaddu socoto si goos goos ah habeenka uu baxsan doono habeenka horreeya waxaa soo fakaday oo sayid ka soo fakaday nin adeerkiisa waayeel ahaa iyo wiil yar oo u dhalay oo toban dhowr iyo toban jir ah waxayna isu dhiibeen ingiriiska riboorkii marka sirdoonka ingiriiska ay ka qoreen ayaa yaala ilaa maanta archifeka marka niman adeerkii iyo wiilkii ayay wareysteen habeenkii oo ay ka ogaadeen sayidka inta ciidan u haysto inta saanad u haysto inta rasaas u haysto inta hub u haysto tirada askarta la joogto wixii oo dhan sayidkuna waa fahmay mar haddii sirtaas baxday inuusan meesha kusii jiri karin marka habeenkii saqadaxi salaada subax waa ka baxay dhinaca u marayba la yaaban yihiin ilaa ayaga laftirkoodi riboradooda haddaa fiirisa marka nin dhulka iyo deegaanka aada u kala yaqaano ahaa dhul uu ku dhashow dhex joogay meeluu yaqaano uu ku korow joogay waa soo fakaday wuxuu isaga dhigay nin dhinaca bari aaday markuu baxsanayay marka saas markuu u baxay bari aaday ayuu gadaal kala soo wareegtay uu koonfurta usoo noqday marka raadkiisay ku socdaan waa eryanayaan galaadi ayuu istaagay meesha la yihahda galaadi ilaa maanta waa dhisan tahay dhinacan xadka soomaalida etoobiya gudaha ku jirtaa galaadiyuu biyo ka cabay fardihiisii iyo wixiisiina biyo ka siiyey waa sii eryadeen waxay qoreen oo riboorkooda ku qoreen sayidka dadka la qaxay la cararaayey waxaa ka mid ahaa 16 nin oo ciidan ah oo ka mid ah muslimiinta etoobiya wayna laayeen ingiriisku damooray sii eryadeen nimanka waa hareen way laayeen laakiin waxaa la ogaaday inay ahaayeen niman usoo diray ninkii boqor sugaha etoobiya ahaa ee loo yaqaanay lijiasu 1916 afar sano markaas ka hor laakiin markii dambe hayle salaase iyo gabadhii minilig ay afgambiyeen addisaba isagoo kusoo maqan harar iyo jigjiga nin muslimnimada jeclaa asalkiisa muslin ahaa aabihii isagaba laakiin lagu qasbay inay kristaan noqdaan gaalo ninkaasoo cilaaqaad sayidka ay samaysteen warqado isu qoreen tiro badan warqadihiina hadda ayba yaallaanba qaarkood ayadoo ingiriis lagu turjumay addisaba yaallaan etoobian institute-ka etoobian studies ayaa meesha lagu laayey sayidkuna waa sii socday ma istaagin wuxuu ku hakaday marka soonaha webiga faafan ayuu galay gandal dheere wata wax badan guyadu wahayee gafaduu ku sii daray xaqii guudka laga saaray anigu waa u garaad qabay inuu gegii waraabo